tubta arrimaha bulshada soomaaliya ayaa qodobo ka soo saaray bilicda iyo nadaafadda caasimadda muqdisho sida warkan uu noogu eegay waryaheena cabdulaahi maxamed shiiqdoon shirka toddobaadlaha ee tubta arrimaha bulshada oo shir guddoominayay ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa lagu go'aamiyey in la dardargeliyo qorshaha nadaafadda ee bilicda gobolka banaadir si looga badbaado dhibaatooyinka laga dhaxlo nadaafad xumada deegaanka inta uu socday shirkaasi ayaa dhammaan shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda waxaa la faray in ay qashinka magaalada ka aruuriyaan ay ku shubaan laba goobood uu maamulka gobolka banaadir u cayimay ee kala ah kaabada xabiibo macalin ee degmada wadajir iyo kaawada kale oo ku taallo agaarka deegaanka waxar cadde ee degmada hilwaa shirka tubta arrimaha bulshada ayaa waxaa go'aan looga soo saaray in shirkaddii ku shubta magaalada dhexdeeda qashin aa tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono maamulka gobolka banaadirna lagu amray in deegaankii hore loo wasaqeeyey ay dib uga bilaabaan nadaafadda markuu soo dhammaada kulanka waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha arrimaha bulshada gobolka banaadir maxamed axmed cantoobo wuxuuna ka warbixiyey ujeeddada kulanka waxaa la keenay arrin ku saabsan wasakhaynta xeebaha iyo maaraynta qashinka caasimadda maamulka gobolka banaadir oo ku howlanaa baryihii u dambeeyey xal u helidda qashinka magaalada ayaa waxaa go'aan lagu gaaray maanta tubta arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan horkeennay in maanta wixii ka bilaabo laba goobood oo waaweyn oo loogu talagalay qashinka magaalada in la geeyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya ama shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan cidda ay khuseyso labadaas goobood wixii ka baxsan ciddii ku shubta qashin ama deegaanka ama bii-ada dhibaato soo gaarsiisa in lala xisaabtami doono mid ka mida waxay ku taallaa xaafadda waxar cadde ee degmada hulwaa midda kalena waxay ku taallaa degmada wadajir jaziira dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda cid walba oo ay khuseyso hadda kadib labadaas goobood ee qashinka loogu talagalay in lagu maareeyo wixii ka soo hara qofkii lagu qabto inuu qashin ku shubo meelo ka mida xaafadaha ama xeebta qaybteeda kala duwan si loo ilaaliyo deegaanka iyo bii-ada dhammaantii waxaa laidinka codsanayaa in aad halkaas qashinka geysaan ciddii u hoggaansamaysa awaamirtaasna waxay mutaysan doontaa garaax cabdulaahi maxamed shiiqdoon raadiyaha telefishinka s b c muqdisho